gudoonka baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan bahda saxaafadda bulshoweynta hirshabeelle guud ahaan gaar ahaana midda degmada jowhar waxaan ku salaamaa salaamta salaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam allah ayaanu mahadcelinaynaa oo annagoo nabada nagu soo celiyey caasimadii dowladda hirshabeelle ee jowhar waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii aan loo kala herin ee guud ahaan mas-uuliyiinta baarlamaanka golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan heer gobol iyo heer degmo runtii waxaan leeahay aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran ee aad maanta noogu samayseen caasimadda jowhar waxaan gaar ahaan u mahadcelinayaa abaabulka wanaagsan ay sameeyeen maamulku gaar ahaana bahda waxbarashada qaabka ay uga qayb qaateen soo dhoweynta runta waxaan leeha waa mahadsantihiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadaalka ay bulshadu samaysay hadday tahay fatahaadihii webiga hadday tahay amnigii dadaalka iyo isku duubnida ka muuqato bulshoweynta hirshabeelle waxaan leeahay waa mahadsantihiin ha lagula sii dhowaado waa intaasoo lagula sii dhowaado dadaalkiina runta waa ka mahadcelinaya isku duubnidiinna sida waad ogsoontihiinba maalmahan safar ayaan ku maqnay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa degmooyin ka mid a statekana booqasho aan ku tagno degmada cadal ay ka mid tahay iyo warshiiq oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo horusocodkii doorashooyinka hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golaha shacabka tahayba looga hadlayay habraacyadii si guul ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaranka waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo la ysku waafaqay insha allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa annagana insha allah haddii la raalli ka noqdo wiiga soo socdo waxaan geli doonaa doorashada aqalka sare haddii la raalli ka noqdo insha allah waxaan rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada farxdo inay dhici doonto hirshabeelle haddii la raalli ka noqdo si xaq ah oo xalaal oo qof waliba ay ku qancsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa haddii la raalli ka noqdo